xaaladda magaalada muqdisho ayaa ah maanta mid degan kadib markii xalay ilaa iyo shalay ay magaalada martigelisay dagaalo xoogan oo u dhexeeyey ciidamada mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka dagaaladaas oo ka kala dhacay shan degmo oo ka tirsan gobolka banaadir wadada cabdiqaasin oo ah wadada isku xirta isgoysyada tarbuunka iyo kilomitir four ayaa waxaa ku yaala goobo ganacsi isbitaallo iyo goobo waxbarasho waxaana xalay halkaasi ka dhacay dagaal xoogan iyadoo maanta dhammaan goobihii waxbarashada ee halkaas ku yaalla ay xiran yihiin qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada muqdisho oo ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka ay dowladda u adeegsanayso shacabka maatada ah islamarkaana dowladda ay soo weerartay goobihii waxbarashada taasina aysan ahayn mid habboon waxa ayna madaxweyne farmaajo ku eedeeyeen in muddo kordhinta ay u sameeyeen golaha shacabka ku meel marinayo awood sida ay hadalka u dhigeen meeshaan waxaa ka dhacay dagaal aad u culus oo hub iyo qarabyo badan loo adeegsaday dadkii reer muqdisho ayaa waxaa lagu weerarayaa ciidamada qaranka waxaan ku tali lahayn dadkan reer muqdisho waa dad dagaalku ilbax ku ah oo aadna waa u yaqaanaan duuriddii maxamed siyaad barre ciidanka xoogga dalka taageeray tuuti iyo cadow noqday diriiskii haddii cadow uu noqdo waxaan ka baqaynaa inay dhacdo tiyo kaleto oo ciidan dambe la waayo xalay cabaarihii markii bacdal afur dadkii soonaa waxaa loogu bishaareeyey meeshii barwaaqay nabad loogu bishaarey lahay suug seman hoobiye mujtamacii waxbaranaya o dhan qalaas oo ujeedin geesaheyga daafaa waxa taagan caafimaadka ujeedin isbitaalada dushooda lagu dagaalamaa waxaan u sababay farmaajo muddo kursiga uu ku darsaday waqtigiisa waddankan doorasho xor ee uu ku yimid markii hore maantana waxaad mooddaa inuu ku jeego biitan iyo aake mana ka suurooda dadka waddankan deegaan ahaan rijin ahaan u degan tan kale farmaajo wuxuu ku noqon karaa muwaadin mujtamaca maanta inuu ka dhaadhiciyo inuu istaqaladii iska wareejiyey si nabade dadkiina ay kaga kaaftoomaan xabaddii aarbushkii oo bulshada xalay ku seejiyey qaarkoodna uu ku dilay qaarkoodna uu ku dhaawacay qaarkoodna uu ku qixiyaba duurka ku jiraan bilaayaadda bismillaahi raxmaan raxiim waxaan ka hadlayaa dowladda federaalka ee uu hogaaminayay maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynihii hore ee xilka uu ka dhammaaday iyo tiimka la shaqeeya ayaan rabaa inaan fartiin u diro oo farmaajo kow ka yahay guddoomiyaha amniga uu laba ka yahay wasiirka amniga fahad yaasiin uu saddex ka yahay ninka la yidhaahdo xijaar uu shan ka yahay nin walbaaba waxaan idiin sheegayaa oo idin soo gaarsiinayaa inaadna cabsi geliseen oo aadna soo weerarteen oo guryaheennii iyo jaamacadaheennii iyo waxbarashadeennii iyo isbitaaladeennii iyo arrimaheennii bulshada aad soo weerarteen halkan waxaa isugu yimid dad soomaaliyeed oo xal oo dhan rasaasu ka duldhacaysa waxaa ballan iyo ahdin ugu ah inaan iska kiindhicinno nin walbaa meesha uu geli karana ou galo halkan waa wadada cabdiqaasin ee degmada hodan ee magaalada muqdisho xalay waxaa ka dhacay dagaal aad u xoogan oo geystay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac dagaalka ayaa wuxuu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya iyo ciidamo daacad u ah siyaasiga cabdiraxmaan cabdishukuur warsame iyo sidoo kale taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka banaadir saadiq john dagaalka oo ahaa mid aad u qarar islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka nuucdiis kala duwan ayaa ilaa iyo hadda aan loogeyn khasaaraha rasmiga ah uu geystay intu uu gaarsiisan yahay sidoo kale xaalka weli ee goobtii lagu dagaalamay ayaa ahaa mid aad u wanaagsaneyn islamarkaana waxaa idin muuqanaya in sidoo kale laamiga lagu jaray caro oo la doonayo in dhufees sidoo kale ama aysan gaadiidka usoo gudbin dhinaca kale xaalka goobta lagu dagaalamay ayaa ah mid weli aad u qasan waxaana sidoo kale ku sugan oo hadda halkan haystaa ciidamo taabacsan siyaasiga cabdiraxmaan cabdishukuur warsame oo kasoo horjeeda dowladda federaalka soomaaliya ee xilligan hogaaminayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo xaalka goobta lagu dagaalamay ayaa ah mid aad weli laga dareemayo sansan colaadeed maxamed axmed mursal magaalada muqdisho